Bismillahirrahmanirrahiim. Ku soo dhawow channelka Waxgarad. Fadlan haddaad nagu cusub tahay channelka subscribe dheh. Waxaan maanta idin hayaa ama idin soo jeedin doonaa tobanka hogaamiye ee xilligan ugu waqtiga dheer qaaradda Afrika. Teodoro Obiang Nguema Mbasogo. Manena obuvuevuevue enyetuenwevue ugbemugwem osas. Ghana laga soo bilaabo 1979 ilaa hadda. Teodoro Obiang Nguema Mbasogo tokada waa la keenay ilaa shalay xifdinay maalinta. Sheekadiisa waa mid xiiso badan. Waxa uu ka soo baxay akademiyada military oo ku taal Spain isagoo madax ka noqday jasiiradda ilaa adeerkiis Makias Nguema oo madaxweyne dalkaasi ka ahaa uu dilo aabihiis iyo inta badan qaraabadooda. Markaasi kadib Teodoro Obiang Nguema Mbasogo ayaa dagaal la galay madaxweyne Makias Nguema waana ka adkaay ninka dambe. Caruurtiisa waxa uu u diray waqooyiga Kuuriya, isagana waxaa lagu qabtay baadiyaha dalkaasi. Ugu dambeynna waa la toogtay. Teodoro Obiang Nguema Mbasogo wixii xilligaasi ka dambeeyay waxa uu madax ka ahaa dalka Equatorial Ghana, waa dalka ugu hodansan qaaradda Afrika. Wiilkiisa iyo dadka ku dhow waxaa ganacsi ay ku leeyihiin qaaradda Yurub. Paul Biya madaxweynaha Cameroon 6 November laga soo bilaabo 6 November 1982 ilaa hadda. Intuusan madaxweynaha ka noqon dalka Cameroon 1982, Paul Biya waxa uu ra'iisul wasaare u ahaa madaxweynihii isaga ka horeeyay ee Ahmadou Ahidjo. Paul Biya marar badan waxaa la soo gudboonaatay cadaadis badan, balse waxa uu uga badbaaday xiriirka uu la lahaa dalkaasi Faransiiska oo horey u soo gumaystay dalka Cameroon. Yoweri Museveni madaxweynaha Uganda laga soo bilaabo 29 January 1986. Yoweri Museveni waxa uu dalkaasi madax ka ahaa tan iyo 1986. waa madaxweynihii ugu muddada dheeraa dalkaasi. waxa ku soo xigay Idi Amin iyo Milton Obote. Dad badan oo reer Uganda ah ayaa kula taliyay inuu xukunka ka dego ama tartanka madaxtinimo isaga haro. Waxa uu ku jawaabay, haddii aan dhinto xitaa qabriga ayaan ka soo tartamayaa. Boqor Mswati Swaziland waa Afrika. Swaziland laga soo bilaabo 1986. Boqorkan Swaziland waxa uu dalka qabsaday Abriil 1986 markaas uu gaaray 18 jir, 4 sano kadib markuu aabihiis geeriyooday. Dalkaasi waxa uu ku haystay awood aan xad lahayn. Inkastoo uu dalku leeyahay baarlamaano iyo ra'iisul wasaare iyo xukuumado, haddana isaga ayaa ka awood badnaa. Ragga qaaradda Afrika ku nool waxa uu dheer yahay boqornimada. Marka laga soo tago September sanadkan waxa uu guursaday gabar 19 jir ah oo noqonaysa xaaskiisa 14aad. Umar Hassan al-Bashir madaxweynaha Suudaan laga soo bilaabo 1989. Madaxweyne Umar Hassan al-Bashir waxa uu sanadkii 1989 afgembi aan dhiig ku daadan xukunka uga tuuray ra'iisul wasaare Saadiq al-Mahdi. Intuu talada hayay dalkaasi waxaa ka go'ay koonfurta Suudaan. waxaa loogu yeeray maxkamadda ICC. dalkaasi waxa uu ku jiraa 3 dal oo deyn ka qaadan karin hay'adaha lacagta adduunka. Idris Deby madaxweynaha Chad laga soo bilaabo 1990. Madaxweyne Idris Deby waxa uu dalka Chad qabsaday 1990. Deby waxay isku dhaceen isaga iyo madaxweynihii xilligaasi Hissène Habré. Deby waxa uu musaafiriyay dalka Liibiya. Taageero uu ka helay dalalka Liibiya iyo Suudaan ayuu weerar ku soo qaaday Habré. Sanad kadibna waxa uu la wareegay caasimadda N'Djamena. magac ku adeeg badana. Isaias Afwerki madaxweynaha Eritrea laga soo bilaabo 1993. dalka Eritrea tan iyo markii uu xorriyadda ka qaatay dalka Itoobiya ma arkin hogaamiye aan Isaiaskan ahayn.
Afwerki waa madaxweynaha hadda ah Eritrea aan hadda ka hadlayno waa nin aan nixin xisbigiisa ma aha cod kale siyaasad kama shaqayn karto arrimaha dimuqraadiyadda iyo hanti goosadka la xiriira maba qoro eedaynta reer galbeedka iyo dariska dhag jalaqba maba u siiyabo. Paul Kagame hogaamiyaha Rwanda laga soo bilaabo 1994 Paul Kagame iyo kooxdiisa RPF waxa ay ka adkaadeen ciidamada Rwanda National Army kadib xasuuqii Rwanda ka dhacay. Xilligaasi wixii ka dambeeyay Paul Kagame isaga ayaa dalkaasi hogaamiye ka ahaa waxa uu madaxweyne ka dhigay Pastuer Bizimunga ilaa markii dambe uu iska tagay 2000. Paul Kagame ayaa loo doortay 2000 waana madaxweynaha dalkaasi doorasho kasta oo dhacda isaga ayaa hela 99%. Denis Sassou Nguesso madaxweynaha Republic of the Congo laga soo bilaabo 1997. Madaxweynaha Nguesso waa markii labaad uu dalkaasi maamulo. Horey waxa uu madaxweyne u noqday 1979 ilaa 1992 isagoo mar kale kadib madaxweyne u noqday 1997. Markan dambe dalka Republic of the Congo waxa uu ku jiray dagaal sokeeye waxa uu xilka ka xoogay madaxweyne Pascal Lissouba ilaa iyo hadda isaga ayaa xukuma. Robert Mugabe waa qosliyaha caanka ahna kalitaliska ugu waqtiga dheer qaaradda Afrika. Waa Robert Mugabe sheekooyinkiisa qosolka waxa kamid ah wuxuu dheeno saaxiibta waxa ku dhahdaa habeen wacan amal habeen wanaagsan wuxuu soo dhahaysaa habeen wanaagsan hadaa ku dhahayd subax wanaagsan amal wuxuu soo dhahaysaa subax wanaagsan laakiin ku dheh waxa ku soo diraa $100 barada hadii ku dhahdo $100 ku soo diraa ana xilka dega. Robert Mugabe waa madaxweynaha dalka Zimbabwe sidoo kale waxa uu galay taariikhda madaxweynayaasha ugu waqtiga dheer qaaradda Afrika iyo waliba dhammaan adduunka. Waxa uu xilka haystay laga soo bilaabo 1990 laakiin mar dhow waxa uu maleynaa hal bir ka hor laga tuuray asaga iska casil xilka. sidoo kale 1999 waxa madaxweynayaal noqday rag badan oo ay ku jiraan Cabdilcaziz ilaa haddana ah Cabdilcaziz Bouteflika boqorka Morocco iyo madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Gabon Ali Bongo. sidoo kale waxaa jiraan koox hogaamiyayaal soo noqday oo ilaa hadda rikoorkooda aan la jabin balse hadda ma noola. boqorkii Ethiopia Haile Selassie kaas oo la tuuray 1974 waxa uu boqor ahaa 44 sano. Muammar al-Qaddafi madaxweynihii Liibiya waxa la dilay 2011 wuxuu dalkaasi maamulayay 42 sano. Omar Bongo Ondimba waxa uu ahaa madaxweynaha Gabon waxa uu dalkaasi xukumayay ilaa uu ka dhintay Oktoobar 2011 waxa uu xukumayay 41 sano. intaas ayaa maanta idin soo gudbiyay. fadlan igu caawi waxa awoodo aan kugu caawi waxaan awoodo. waad awoodaa inaad channelka subscribe dhahdo hadaad ka heshay videogan aad like saarto. anna waan kugu caawin doonaa Instagram-kayga insha Allah. aad ayaad u mahadsantihiin.